degmada ceegaaga ee gobolka Cayna ayaa waxa ka socda barnaamijyo dadka lagu afurinayo saboolka ah ee ku nool degmadaasi sida warkan uu ku eegayo Cali Dakhtar oo nooga soo diray magaalada Buuhoodle degmada ceegaag oo qiyaastii 65 km dhinaca waqooyi bari ka xiga magaalada Buuhoodle ayaa deegaankaasi ceegaag haatan waxa ka soconaya horumar balaadhan ay wadaan dadka deegaanka iyo waliba jireedda ka soo jeeda deegaankaasi ceegaag dhinaca kalena Mr. Jaamaca degmada ceegaag waxaa xilligan ka soconaya mashruuc dhinaca afurinta lagu afurinayo dadka ku sugan masaajidkaasi xilliga salaada maqrib iyadoo xilligan lagu jiro dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan waxaana mashruucan khayriga ah sanad walba masaajidkaasi ceegaag iyo masaajidada ku yaalaba ka wada qurba joogta ka soo jeeda deegaankaasi ceegaag waa kan Sheikh Maxamuud oo ka mid ah culimadeenka deegaankaasi ceegaag oo isagoo ka warbixinaya mashruucan ka soconaya deegaankaasi ceegaag صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد سيارك السين با صورك إذن كم مغضى مشروعي إفطارك إنوصو سعون شري مقالة عقاق أيا إنوصو عضا سيوا نكسان وقوصو عضا مشروعا إفطارك وإيصو بحيان قرب جوكتا deegaanka reer ceegaag intizaahum allah khayran wuxuu soo bilowday 2008 ilaa hadda oo 2014 ah uu socdaa bisha ramadaan ee barakeysan marka anigoo ah maxamed cabdi jaamac ayaa uga wakiil ah inaan mashruuca u fuliyo aan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucaas xayriga ah dhammaantoodba waxaan leenahay miisaanka xasanaadka allah idinku daro waxaana idinku bishaaraynayaa in dadka saa'imiinta ah ee aada afuruseen ajarkii ay ka helayeen soomka ajarkii soomka ka helay ajar la-eg qof waliba inuu leeyahay sida nabigeenu noo sheegay sallallahu calayhi wasalam man fatara saa'iman falahu mithlu ajri qof sooman oo saa'ima qofkii afuriya wuxuu leeyahay ajirkiisa ajri la mida ayuu leeyahay qofkaasoo soomana ajirku soomkiisa ka heli lahaa ajar la-eg ayuu leeyahay alxamdulilah waa bishaaro aad iyo aada u ballaaran weeye marka waxaan aada iyo aada iyo aada ugu bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucaas oo dadka saa'imiinta bisha barakeysan ramadaan afurinaysa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ugu daro miisaankooda xasanaadka waan ugu mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya afka bulshada reer ceegaag aad iyo aada baan ugu mahadinaynaa waxaan leenahay jazaakum allahu khayran ilaahay ha idinka abaalmariyo بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده halkan waa ceegaag anigu waan yar ka maqnaayo hadda un baan soo gaaray waxaana ka mid ahay qurba joogta ceegaag waxaa la yidhaahaa magacayga Bashiir Xasan Muuse laakiin halkan haddeer waxaa ka muuqda waa bishii Ramadaan waxaa halkan ka muuqda mujtamacii qaar waxaa horta la afraada dad muxsiniina un baa soo ururiyey ama gudaha joogeen ama dibadda ha joogeene waa bishii sadaqada la bixin jiray waa bishii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo deeqsi ahaa haddana ugu sadaqad badnaaye ugu sii deeqsisanaa waa bisha qofka faqiirka iyo qofka qaniga labadaba ay gaajada iyo raadkooda taabanayaan oo loo baahan yahay qofka qanigu inuu dareemo faqiirka dhibaatada haysata anagoo ah odayaashii deegaanka ceegaag qoladii noo soo diyaarsay afurka iyo qoladii saxaafadda ee noo qoladii afurka soo diyaarsay iyo qolada saxaafadda ee ka hawlgashay labaduba way mahadsan yihiin aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ajar iyo xasanaad allah ka siiyo iyo kuwii keenay yaan ugu mahadnaqnay caalamiin iyagana caafimaad iyo wax khayr qaba allah siiyo aamiin aamiin annagana ilaahay aanu shafii calmi tarakaysana nooga dhigay iyadana saasna alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaahay baa mahadle ilaahay mahadnaqaynaa ilaahay iyo kuwa ajar ka shaqaystay ee soo keenay muminiinta ka ajar galabsaday iyo afarka bixiyey wacal cismaan sifcal dhaktar wararka telefishka caalamiga ee somali channel degmada ceegaag